waxa go'aanka ee maanta ay dawladdu soo saartay ka falceliyay midowga musharaxiinta mucaaradka ee Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah musharax madaxweyne haatan ah afayeenka midowga musharaxiinta ee ayaan qadka telefoonka ku wareystay waxaan ugu horeen weydiiyay bal sida ay u arkaan go'aankan maanta ka soo baxay dawladda runtii go'aanka hadda maanta aan maqleyno oo Prime Ministerku uu jeediyay waa arrin annaga marka loo eego arrimihii socday iyo shirarka halkan aan ku galay arrin lama filaana oo ka duwan waxyaabihii halkan laga wada hadlay lagu heshiiyay halkan waxaa garowga ku shiray madaxda qaranka oo ay ku jireen guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare ee wasaaradda kufayeenka madaxda dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay ku jiraan Galmudug iyo Puntland iyo Jubaland kulanka iyagu yeesheen gaarka kadib waxa ay la kulmeen ay nala kulmeen annaga musharaxiinta waxaan runtii aad iyo aad u falanqeynay xaaladda dal ku jiro marimaha la isku hayo xeelaha dareenka laga qabo ee waxaana noo soo baxday in arrimahaasi laga odayeeyo sidaa darteed waxaa kulankaasiga lagu saaqilayo la isla qaatay in saddexda arrimood ugu waaweyn hadda muranku ka taagan yahay oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland arrinta Jubaland iyo arrinta guddiga doorashada ee laga muujiyay inay yihiin dad laga tabasho laga qabo ama u janjeeda dhinaca maxay tahay murashax madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo nabadsoodii iyo ay ku jiraan shaqaalihii dowladda rayid iyo wax lamid ah in wax laga qabto laba arrimood ka mid ah meeshaaba markii lagu gorfeeyay oo aan filayo inay waliba madaxda qaarkoodna madaxweynaha ay toos ula xiriireen oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland in loo madax banneeyo in siyaasiyiinta ugu sarreysa dadka kasoo jeeda Somaliland iyagoo ay maamushaan oo ku jiro guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo madaxda kaliya siyaasiyiinta kale xukuumaddu iyo dowladduna ay arrinta faraha kala baxdo oo loo daayo iyagu maamulka iyo guddiyada iyo habraaca inay galaan arrinta labaadna waxay arrinta guddiyada doorashada oo laysla qaatay wixii dadka tabashada laga qabo in laga saaro dadka kale lagu soo bedelayana layskala warqabo arrinta Jubaland markii waxay codsadeen madaxweyne axmed qorqor iyo madaxdii kale in ay muqdisho tagaan oo arrintaasi ay madaxweynaha kala xaajoodaan kadibna ay nagu soo warceliyaan sida aan ka warqabno saddex xisho ayay qaateen oo maxay tidhaan jawaab baan ku keenaynaa iyagoo jawaabtii la sugayo waxaa la yaab noqotay in maanta ay xukuumaddu shir jaraa'id qabato oo ka hadlo Prime Ministerka iyo Axmed Qorqor labaduba oo ay yidhaahdaan waxaanu la wadaagnay madaxdii Saidka Maxamed Jubaland iyo Puntland iyo madaxda kale siyaasiyiinta iyagaana jawaab laga waayay arrintaas waa waxaan la filahayn adigu aad u mahadsan waa maxay waxa aad ku saluugsan tihiin go'aanka maanta waxaan ku saluugsanahay ee hore waynu ogeyn anagu markii aanu shirnay bishii November akhirkeedii waxaanu sheegnay qodobaanu soo saarnay saddexdan qodob ka mid bay ahaayeen status kuna de madawladda xubnaha ka dhalan federaalka qaarkoodna waa kuwii ka muujiyay cabashada oo sheegay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba arrintan cabasho ka qabay marka inay ku adkaystaan oo sideedii ay ku socotiyaan sidee rabeen iyadoo anagu mar walba aan tanaasulaynay oo hadda ka hor markii shirkii jasiiraha aan isugu nimay madaxweyne qorqor uu noo yimi arrinta aan ka odayay iyadoo waa ka aqbalnay jawaab midmu soo celin haddana waxa weeyaan bulshada rayidka nootin oo tiri arrinta aan dhexgalo waa aqbalay haddana waxaa dhacday shirkii Saciid Bani iyo madaxweyne qorqor ku yeesheen galkacyo ay ku heshiiyeen doorasho wada ogola waa soo dhaweynay haddana shirarkan ugu dambeeyay hadda madaxda qaranka iyo musharaxiinta iyo dowladda xubnaha ka madaxweyne isugu yimaadeen wixii lagu heshiiyey ee laisla qaatay inay khilaafaan ay tuuraan oo bannaan ka dhigaan oo hadda idhaha annaga doorashada qabsanayna arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii looga xumaado mana ahayn wax dadka Soomaaliyeed ay sugayeen haba yaraatee Ridwaan dowladdu waxa ay sheegtay in cid kasta oo qayb ka ah ee doorashada oo ay ku jiraan musharaxiinta inay kala hadashay arrintan oo wixii tabashooyin ahay diyaar u ahayd in la xaliyo balse qolyihiisa luugsanaa sida ay wax u socdaan wax warah laga waayey xitaa iyadoo madaxda ay tanaasul sameeyeen sida ay hadalka u dhigeen marka soo dhinacyada ka cagajiidaya doorashada ee daqaadimayaan horta de anagu mar walba waad ogeydo hadalkayagu bannaanka ayuu yaalo mu qarsoonayn shirarka halka ku kala nima qarsoonayn madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu caado ka dhigtay inuu iska aamuso oo dareenka dadka soomaaliyeed iyo waxa dhacaya muwandhay aanu ka jawaab celin prime ministerku hadalka maanta uu sheegay mooyaane cidda uu la hadlay uu la xaajooday iyo halka wada hadalka aanu ku galay midna ma jirto manay dhicin marka waxa muuqata inay dowladdu ay samaynayso waxyaabo verification ah hadda annagoo halkan heshiiska ka wadno oo madaxdii iyo aanu halka ku wada shirsanahay dowladdu waxay soo saartay inaan madaxda qaranka ee hadda murashaxiinta ay ku jiraan inaan hub lala soo geli karin magaalada muqdisho airportkeeda oo hadda iyagoo damaanad qaadaynin amniga waxa hadda xukuumaddu wadaa inay ay ka baaqatay oo ay ku sigatay inay anshaxiso heshiis la
الدنيا بطلوا إنه جوجل سفيرة لكينيا وقت جانا وكلوا وقت جينا الحوينا وحوها ربيل وحكير باو هذا إنه ولما ما نبيت كيس مركز دومنش واحد مدة إن ما الله أرديه إن لا تشوفه يو أو أيرنتي كم وقته إن لا ترى هين صعب كسومالية ديو المقربين بدل كتير تبين لا ترى إن بمقطع كاسوحا وها رضوان حرسي محمد و اهم شرح مدحوينه ان اهنا افايين كامدوغا مشرحين توقتك تلفون كايغور رمي